musharax madaxweyne Puntland injineer maxamuud qaliif jabiye ayaa waxa magaalada garow uu ku soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed ee uu kaga qayb galayo ama uu doonayo haddii la doorto inuu ku wajaho Puntland. Saciid Soona ayaa warbixin warkaan la xiriirtay inoogu soo diray garowe. musharax madaxweyne Puntland injineer maxamuud khaliif xasan jabiye oo ka mid ah murashaxiinta Puntland ee tartamaya doorashada Puntland ee maalmuhu ay ka harsan yihiin ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Tangaroa ee caasimadda Puntland waxa uu ku soo bandhigay qorshihiisa siyaasadeed. haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee Puntland shanta sano ee soo socota uu ku hoggaamin doono Puntland. munaasabadan waxaa ka soo qayb galay inta badan isimada dhaqanka ee Puntland, waxgaradka culimada diinka, ururada haweenka dhalinyarada iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. waxaana mas-uuliyiintii halkan ka hadlay oo isimadu ay qayb ka ahaayeen ay soo dhaweeyeen qorshaha siyaasadeed ee uu soo bandhigay injineer maxamuud khaliif xasan jabiye. barnaamijkiisii siyaasadeed sida uu noo sheegay sarraxu si fuuan oo dah furanna wuu u waramay, innaguna waynu haysannaa qoraalkii iyo buugaagtii. ruhaantii maxamuud khaliif intaan ka aqaan inta uu hadda uu ka hadlay waa nin qaban kara, waa nin maanta u qalmaa inuu xilkan usoo istaago. waxaa aad iyo aad muhiim u ah, iyadoo qoran baa lagiisiiyey qof kasta oo fadhiya caawa halkan, in badan oo kalena inay gaarto baa rajaynayaa. waa waxa berrito lagula xisaabtami doono oo la weydiin doono. waanu ankiri karayn maxamuud arrintaa iyada ah, qof kasti maskaxda ha ku hayo, maanka ha ku hayo, ha ogaado berri ka maalin maxamuud in lagula xisaabtamayo markhaanti ay u tihiin. waxaan ii sheegaynaa annagu haddaan nahay gabdhaha dumarka Puntland, waxaan ku heshiinay sacab iyo durbaan inaanaan tumin, laakiin caawa waxaan u tumaynaa siyaasadda maxamuud khaliif oo na soo jiidatay sidaa awgeed. aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. waxaan ilaahay ka baryay in badan baad mikrofoonka igu aragteen. waxaan filayaa inaan ka mid ahaa qoladii 54 xaaqday oo Puntland aasaastay oo maanta waayeel baanahay oo nasashaan u baahanahay. oo waxaan rabaa ninka maanta xilka Puntland ku guulaysta hadduu maxamuud khaliif noqdana waxa uu noo akhriyay inuu ka dhabeeyo, haddii uu mid kale noqdo calafku mid kale siiyana inuu buugaa qaato oo taa noo akhri noogu qabto waddanka lagu dhaqo. laakiin ma doonayno been beentama in laysu sheego. musharax madaxweyne Puntland injineer maxamuud khaliif xasan jabiye oo khudagteer goobta ka jeediyey waxa uu ka hadlay dhinacyo kala duwan oo uu sheegay inuu wax ka qaban doono kuwaas oo uu soo diyaarsaday. waxaana dhinacyada uu ka hadlay ka mid ahaa ammaanka, dhaqaalaha iyo siyaasadda uu sheegay inuu wax weyn ka qaban doono haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada ee Puntland. halkan hambalyo uga diro xildhibaanada 66-ka xildhibaan ee maanta galabta uu liiskoodu soo baxay ee loo doortay in ay noqdaaneen golihii sharci dejinta ee Puntland shanta sano oo soo socota. waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. waxaan caawa halkan ku soo bandhigayaa ajendahayga ama barnaamijkayga siyaasadeed ee aan doonayno inaan dalka ku hoggaamino shanta sano ee soo socota. waxa ay shantaas ajendahaygu waxa ay ka kooban tahay 10 hiigsi. waxaa xusid mudan xaaladda uu dalkeennu ku jiro maanta, oo aynaan isaga sheekeynayn, dhammaanteenna ognahay xaaladda uu ku jiro xagga siyaasadda, xagga dhaqaalaha, xagga amniga, xagga wadajirka ummadda iyo gobolladii dalku uu ka koobnaa. caawa isweydiimeenno xaaladda ay marayso. waxaana kaloo isweydiin lahayn dalku inuu u baahan yahay hoggaamiye aragti dheer. laakiin waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo waqtiga ay xaaladdu adkaato oo adduunku uu xaalad ciriiriya galo ama dalalku ay xaalad ciriiriya galaan iyo ummaduhu, waa waqtiga ay soo baxaanin hoggaamiyaasha aan la filayn ay soo baxaanin. waxaa hubaal ah in dalku u baahan yahay hoggaamiye ammaano leh oo lagu aamini karo ummadda, hantideeda iyo mustaqbalkeeda, amnigeeda, dhaqaalaheeda, qof lagu aamini karo inuu dalku u baahan yahay.
برنامج كيغا سياسادد هيكسيس كواد وحوجنت عدالدا يلا دغالنكا مسلماسوقا وها امه رهر بنتلان اي او باهن يهن عدالد سدا اي او باهن يهن هودا اي عدالد او باهن يهن ما هيلي دلكا وها كوهبسدي عدالد حمو فنتي امه قلوبتيدا كلا ديشي سدا درتيد waxa aynu dhisin doonaa lix bilood gudahood maxkamadii dastuuriga ahayd ee uu dalku u baahnaa marjicana u noqon lahayd waxaynu ilaalinaynaa xuquuqda waxaan ilaalinaynaa xuquuqda iyo mashruucaadka garsoorayaasha sida aad ogtihiin maanta wasaaradda cadaaladu in badan ma aydan qaadan mushahar waxaan daadajin doonaa adeega garsoorka waxaan gaarsiin doonaa magaalooyinka fogfog ayaan gaarsiin doonaa adeega garsoorka waxaan hawlgelin doonaa dhalinyarada baratay shariicada iyo qaanuunka ayaan hawlgelin doonaa Socodsoona Kalsan TV Garowe